قدوميها قبل كسناك أحمد عبد موسى يا سفر شغو كتاقي مقالة حبايا دمير وحانو صوكر ميري دكدة عصري حكومة دا جمهورية دا سومالا كي قريسي ديغان كمير كاسو ديبو همين عصري لغو سميي إسلامر كان نسوين دادك ديغان كوي وقفاي ديستير وحو سيدو كلي قدوميها قبل كسناك صوكر ميري اسمها كايد كدكدة وسيهاب سميلا وصعودا وحانا هالكاسي وغور بحي قاب كان اسمها سيو صعودية سيدو كلي قدهان شقادة دكدة مير كان مقالة مير حسين عبد الرحمن يسيدو كلام معمولها الدكادة جيني إبراهيم وحين وقور بحيين برصابك قابك هاي الشقض وصعوته وادركتي تكدي وتاوي نوفرانتي قاديد كنو ساسي وقصو حلميان وحمانتا لو يمي مرتي علوس أو هقامين ايو قدوميها قبلك أحمد عبد موسى ورنتي وضشقين في عن iyo dirdingirin xaga shaqada ah waqtiyo badan noogu yimaada anagu maanta halmaamadkaygi ku jirna wuxuu noogu yimi kormeer oo shaqada iyo dekedu say u shaqeynayso iyo arimaha uu soo kormeeray gudoomiyuhu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa gudoomiyaha kormeerka uu noogu yimi gamco furan baan gudoomiyahana ku soo dhaweynaynaa dekedana waa dadka ku suntan ee muddo nagala shaqeynay raafay qaadaba sida laga warqabo doonidii imika timina dadkii ka shaqeeyay imaatinkeeda buu ka mid ahaa oo runtii inay timaado waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku suntan dhismaha dekedan aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa waxaan kaloo hambalyeynayaa mareeyaha dekedaha Soomaaliland oo aad isaguna loola shaqeeyey iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga mudane Siciid Sulub Axmed oo runtii dhexda u xidhay sidii ay u dhismi lahayd dekedu sidaa ka warqabtaan dekeda waxaa ku soo xidhay dooni ilaa 350 qaadaysa kuwa kale ee ka sii waaweynna way ku soo xidhmi karaan waxaan baaq u dirayaa dhammaan ganacsatada reer Soomaaliland waxaan leenahay dekedii mayd waa shaqeynaysaa waxaan idinku bogaadinayaa inaad ka soo qayb gashaan ka ganacsiga dekeda mayd oo ay u furan tahay dhammaan reer Soomaaliland oo dhan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ganacsatada iyo dadka kale ee ka shaqeynayaba fooyadii Soomaaliland weeyaan markii dunida la qabsaday ee dowladdii dambe hore yimaadeen sayl ayaa mid baguri labadaas ay ahaayeen waliba tanaa horeysa beriyo waxaan idin sheegayna ogaada maantana wax la dhigay waa ninka arkaya dekedii bay ka guul taagan afkeedii horeeyto aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayna ugu ay ku mahadnaqayna dowladda Soomaaliland taskeed balkaas waxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waxaanu yiri safar keygan wuxuu ahaa kormeerun inaanu dekeda indhayndhayno oo xaaladda ay iyo qaabkay u shaqeynayso eegno idinkoo ka warqabaynay dhowaanu nahay dhowr casho ka hor markii doontii u horreysay ay ku soo xidhatay shaqada dekedu si wanaagsan oo qurux badan bay u socotaa waxaan ka maqan doorkii ganacsatada waxaan rajaynaynaa in ganacsatada reer Sanaag iyo guud ahaan Soomaalilandba ay adeegsan doonaan dekedan oo aan ilaa iminka sidii la filayay aanu adeegsan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa adeegyadii oo dhammaystiran baa dekeda yaalla haddii ay noqoto storeskii iyo haddii ay ama meelihii lagu kaydinayay dekeda alaabada meelihii lagu kaydinayay haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto shaqaalihii ka shaqeynayayba intaba waxa weeye dekeda waa ku diyaar baaqaan u dirayna bulshada Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan ganacsatada reer Sanaag alaabada ooyinka meelaha fogfog ka keensanaysaan inaa ku dabaqdaan inaa ka keensataan oo isticmaashaan dekediina lacagta qaaliga ah ee la geliyay dekedan cidda loo dhisay waa idinka weeye inaa ka shaqeysataan waxaa joogta bulsho isku duuban oo maamulkeedu shaqeynayo oo dekedda maamulkeedu si wacan u shaqeynayo
واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي وكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لباتن بات كوش بنكرتا كفرحي إل كاكا سحبت هذا يقرا بذاضا ولسو دك أبكى الذهب شيل سياد سفضو العقو قدرتو مركا أدلسو دك تو أبليكيشن كالذهب شيل إيد العكا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيد العك ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هول فضايديها جمالية ديت.